kulanti xiisa badan saaxiibada qiimaha badan. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa graphic. Muuqaalkani wuxuu ku xidhiirsan yahay oo daba socdaa muuqaalkan ka horreeyay aan ku sharaxinay zoom in iyo zoom out. Haddaba muuqaalkan aan kuda galno, graphic macnaheeda waxa weeye muuqaalka markaad u samayso keyframe u samayso ama zoom in iyo zoom u samayso, muuqaalkaas soo dhaweynta ku samaysay ama fogeynta ku samaysay marka uu sii socdo ama soo socdo ayaa wax u samaynayaa dhaqdhaqaaq animation ayuu samaynayaa. Waxaan ku fahmi doonaa muuqaalka halka markuu marayo ayaa waxa ku daraya keyframe, waxaan ku daro waan soo dhaweynayaa sida aan u naqaano kale, waan soo dhaweynayaa halkaasoo kale aan dhigayaa lugihiisoo kale, waan kaxaynayaa waan kaxaynayaa. Haddana halka markuu marayo ayaan ku darayaa waan fogeynayaa qaaso kale dhigayaa. Marka hadda waa ujeedaa casharkani waa casharkii hore, dabcan wax xisaab badan ma lahan, laakiin casharkeena wuxuu kusaabsan yahay graphic. Saa marka kugu dooran yahay ayaad muuqaalka adoo kugu dooran yahay ayaa farta xagga u kaxaynaysaa, waxaad tegaysaa kaaka qoran tahay graphics. Markaa ku dhufato oo halka aan soo fiirso customize waa sida caadiga ah. Fiir hadda kor ayuu u baxayaa, micnaheeda waxaa weeye hadaa ku dhufato kale halka ayuu kasoo gelayaa kor ayuuna u baxayaa. Waxaan filayaa saaxiibada qiimaha badan waad fahanteen. Haddii aad doonayso inaad wax ku darto meesha ku qorantahay add pit ayaa ku dhufanaysa. Fiir hadda waa sii saxda ahay taasaa dhaa fiirday. Dayamaku soo galayay halkaan fiiri suu ku soo galay. Haddaan saa dhahana fiiri dhexdaa tawaan ka baxayaa receipt baan leeyahay. Halkaan da soo fiirisa kuu qoran receipt, micnaheeda waxa weeye sida horey igu celay receipt baan leeyahay, confirm ma kasii daba leeyahay. Waan ka baxayaa marka waan dhan xoogaa haddaa taa fiirisa fiiris uu leeyahay. Dabcan weli waxaad moodaa inaysan aadan fahmin tan kala fiiri muuqaalka marna waa soo ordaya marna wuu sii fogaanaya. Tan kala fiiri haddii irig ku dhufta fiiri oo tana saa ugu daro waxaan ku dhufanayaa add bit. Marka doonaya inaan wax ku dardaro taa halka ukaxe, tana inta ukaxe, tana inta ukaxe, tana inta usoo kaxe. Fiiri marka dabcan filimaanta inta badan markii qofku feerkurto kale ayaa lagu sameeyay inuu tig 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 dhaho kale. Marka irid baa ku dhufanaysaa haddaa u baahan tahay tabtiba kusoo celinaysaa. Marka receipt baan leeyahay, confirm baa kasii doonanaya. Marka dabcan adigaa tijaabin doona oo meeshu ku fiican yahay adigaa yaqaana. Haddii aad halkaas kale ku dhufatid oo aad soo dhaweysid halkaas markuu marayana aad sii fogeysid oo hadda aad daartid oo hadda aan ku laabto kale, dabcan halkaan hadaa ku laabto graphic iyo kale aad kuwaan imaada fiiri. Daawadayaasha qiimaha badan oo waxaan filayaa graphics wuxuunaa ka fahantay. Fadlan tijaabi, isku day, tikraar samee, ku celceli, waxaad noqon doontaa xarfaan.